rag odayaal iyo haweenba la joogo, hadalkayga waa soo gaabinaya laba kelmadood un baan doonayaa inaan isdul istaago. Mid waxa weeyaan muhiimadda qoraalka ayaan doonayaa ka ilaado, kelmadda labaadna waxa buugga inaan wax ka ilaado buugga lafdigiisa. Horta qoraalku waa muhiim oo intaa halkiin fadhida caawa, weliba rag odayaal halka dhinacaan fadhiya imise buug batalo halkaa dhex fadhiya u malanaysa. Waag far badan baa halkaa soo fadhida, weliba dhinaca oo keliyaad haddaan eego. Duse Cabdi Duse ayaa halkaa ugu soo koonaya, intiina badan malaha dhalinyaradiina aada u garanaysaan. Cabdi Duse wuxuu ahaa raggii halkuu kaga bilaabmay ee la xiday buu ahaa. Wuxuu ahaa dhiinkii kuliyaddii waxbarashada la foole, xisaabiyahan weeyaan well educator oo ku soo bartay dalka Maraykanka. Wuxuu weeyaan waa raggii isagii Saleebaan Nuux raggii ugu horreeyay la xiday buu ahaa halkan ku jiray. Anigu waxaan xasuustaa berigii anigoo inaan yara inuu xasuusta mooyaane Saleebaan berigii markii Cabdi Duse la soo daayay, waxaan ururin jiray clipskii newspaperska wax kastoo laga qoray isaga ayaan clips ururin jiray. Markaa maalintii la soo daayay faylkii baan u geeyay anigu isaga, intaasna hadiyad uga dhigay inuu xasuustay in kala mooyaane. Markaa isagoo yaabar la warto inanka yar wax u ka yimid, waxaa u dhalay soo ururiyay ayaa dhowri statinkii bay ahayd gurigii Michael Noreen Michael Maryamo ayaan ku kulanay. Halkaa waxaa fadhiya Dr. Tani oo isagana raggii UFO lagu xiray ahaa UFO halginka, isagana jeelka iyo markuu la xiray isaga iyo adeerka Cumar Ciise cuntadaan u geyn jiray isagana. Markaa horta dadka halkan fadhiya waa dadkii halginkii intii odayaashaa joogtay iyo intii dhallinyarada ahaayadee markaa joogtay iyo jiilkii dambe, siduu Jaamac Muuse Jaamac sheegay, saddexdaa generation baca oo halkan fadhiya. Hadda wax badan baan wadaagnaa. Waa February maalinta qur maartayda dhagax la tuuray, anigu Faarax Cumaar baan ahaa ardaydii ugu horreysay maxkamadda timidna waan ahaa dhagaxii ugu horreeyay tuuray, isaguna 26 June buu ahaa. Marka in aynu wax qorno oo halgankeenu wax ka qorno waa loo baahan yahay. Wuxuu maanta buugga cidda akhrisataa wuxuu fahmayaa 15 jirkii iyo 16 jirkii berigaa joogay noloshu ku jiray iyo siuu fikirayay iyo wixii ku gadaanaa ayuu wax ka qoray. Marka waa true story, waa kii la oran jiray waa true story, waa sheeko dhaba oo matalaysa oo uu kaga wakiil yahay dadkii generationkii xilligaasi iyagu markaasi maxay ahayd ay ka caamayay. Marka si aad u ogaatid xilligaa bal wixii lagu sugnaa xaaladdu sidee ahayd, 15 jirkii wuxuu ku jiray, maanta waa masiib baa leedinoo dee kaara iyo dhagaxaan iyo in la iska kaa xiray iyo maaragtay dee waxaasi ma jiraan maanta, waa ilaahay mahadi weeyaan rabnuceen ku jiraa. Maxay aday warar caddana waa fadhiya halkan oo odaya Shabiin. Runtii haddaan halkan maanta caawa dhan ka hadlo ika gayoon maayo, laakiin waxaan leeyahay buuggaasi runtii waa bug sida novelka loo qoray oo sheeko ah, xiiso badan ah, oo aad arkaysid qofka bini'aadamka dadka qaar baa u haysta un runtii in qolooyinkii mujaahidiinta ee sanabtu iyo kuwii soo dagaalamay iyo in kuwaas un wax qorqoraan, qofka caadigii inuu wax qori karayo waa inuu ogaadaa. Horta qof walba nolol buu soo maray Soomaalidu waa tii la oran jiray ragga socodka hadduu boodku daayay, intaa dal ee uu soo maray iyo dhibaatooyinku kala soo kulmay iyo waayihii uu la kulmay waxay kuu tahay example weeyaan. Buugaagtu maxay faa'iido leeyihin wax kale leeyihin, waxa weeye waa experience kii 30 sanadood uu qofi arkay ayaad adigu gebiyaago maartay dhowr ayaamood aad ku helaysa qofka. Marka intaasoo buugu akhriyo intaasoo experience ayuu helaya, waa faa'iidada ay buugaagtu leedahay wax kale maaha, waaba intaa weeye. Marka haddaad 10 buug akhridid de ku dhufo intaasoo sanadood experience waa aragnima oo qofkaasi wuxuu la kulmay ayaad la kulmaysa. Marka waan ku balaadinayaa Maxamed Yuusuf runtii dadaalka uu sameeyey, kartida sameeyey, buug kwalitina uu soo saaray, ilaa in la isma caasiye sababta buugaagta qaar aan ka qayb galay
runtii waan ka yaaday anigu buugun lama yiraahdo buugaag badan baan arkay qaarkood waliba buugii ugu dambeeyay aan ka qayb galaa runtii buug aan la yaabay baa buuha sababta buug gebigiisba aan aladda buug aan ka mateli karin buu ahaa oo aan maxay ahayday higaadu ay xun tahay maxay ahayday kooma aan lahay full stop aan lahay macnatii wa qof malaha qof hadlaya un iska qoraya ay noqonaysa waxyaala qaarkood xataa facts ayaa muhiim ayaa ku qornaadaan anugu waxyaala iga yaaya waxaa ka mid a bal buug mad aragta adu aad ka qayb geliso adigii been lagaa sheegay buuggan ay ku jirto beentii oo waxaan soo arkay bay ka mid tahay dhaafkaantii ugu weyneed aan arka ay ka mid tahay oo iga yaadiin somalilan marka kolley anigu marka badda buuggiisa qol iska eegayo sidii buuggaasi laygu qoray oo aan waliba laygu soo casimay beentii waliba laygu soo casimay hadda kabacdi waa aniga yidhi buugga dambe ka qayb geli maayo la anigoo buugga horta arka mooyaan sababta aniga dhexda anigoo been laygaga sheegay buugga oo anigina maarta anigoo celebration u geli kari maayo wixii meesha baasha marka waxaa kaloo aan aada uga marsuuday akhlaaqada uu sameeyey maxamed yuusuf dadka qaar uu arkay magacyadoodii uu asto waana waxa oo bini aadamnimaday ka timtay meelaha qaarkood si aan u ceebaynin xataa qaarkood way yara asturay xagga ragga qaar ay buwaati ku soo qorayaan ay asturayn inay sida dayaanka ugu qorayaan ay u ceebaynayaan dadka mana wanaagsano sidaasina in ceebtii waxaas ma wanaagsan marka aada iyo aada baan horta runtii ugu bogaadinayaa buugan ugu bogaadinayaa waxaan xasuustay oo aan in yaro kaftana idinku daray abuxasan sheekh cusmaan nuur alla yarxam ayaa beri nin guri u dhisay barco marka deerkiibiiu markii u dhisay ayuu saa u eegay markaasu deerkii qalqalloo u arkay markaasu yidhi waraaer waxaan ku weydiiyey eesh qiyaasaka sancada ma aboor baa ku baray buuri aboorkun bade saa u qalqalluuciyo saa u qalqalluuciyay qolooyinka buugaagta qora ee wax qalqalluuciya yaa eesh qiyaasa ma aboor baa u dhigayo saa u qoraan buugaagta ha laga daayo qualityga ha la eego sida buuggan oo kaleeto oo kaleeto oo qualitygiisa maxamed yuusuf talooyinka uu naga qaatay waxaa ka mid ahaa in buugga oo dhowr qof ay soo eegaan oo editing soo sameeyaan oo indho kale ay soo arkaan weligaa buugga haddaad islaabin iska qoroon iska geeyoon adigu wax walba ma arki karaysid markaad wax qortid editingu waa muhiim weeye marka taasaan anigu culayska saaraya oo leeyahay waa muhiim qoritaanka iyo waxaas idinkana aada iyo aad baan idiin salaamaya dhallinyaraduna buugga ha iibsato oo ha ka faa'iidaysato waa buug novela waad ka heli doontaan runtii kanaana idinka hube iibsada kankanaana idinka hube kuwii hore koota maahe aada iyo aad baan idiin salaamaya marti sharafka oon salaamaya odayaasha oon sile suldaanka oon salaamaya waxaana leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo wassalaamu calaykum waraxmatullah kusoo dhawow sarifdhihii sarifleyaasha geerumane ee ka sajaanjiya adigoon surba aadin ama aan sare joogsan ama suuqaba aadin haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay geer baa kuu sahlay maanta haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 93020243 anama labaad kugu cesho 320431 ama 93020243 oo aad ii dahabka ka sarifanayso sarifdhihii sarifleyaasha geerumane ee ka sajaanjiya